السلام عليكم daawadayaal halkani waa Garaa TV qodobada xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxa kamid ah madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu qaabilo musharaxiinta mucaaradka si looga wada hadlo tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka shirweynaha mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho oo galay meel xasaasiya iyo gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku biiraya Somaliland oo uga digtay dawladda Itoobiya inay Soomaaliya weydiisato ogolaanshiyo ku aadan saldhigyo ay ka furanayso xeebaha Somaliland Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kala hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya qorshe ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wasaaradda waxbarashada ee dawladda Soomaaliya oo ogolaatay in dib u eegis lagu sameeyo imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ay ku daateen ardayda gobolka Banaadir iyo dawladda Sacuudiga oo sheegtay inay heshiis la galayso wadanka Qatar kadib isafgaradkii dhex maray Turkiga iyo boqortooyada Sacuudiga qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awood leh raali ka noqday u diyaar garooba saaxiibayaal wararkeena oo dhameystiran isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilowno daawadayaal sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaa TV xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa bilaabay dhexdhexaadinta garabyada mucaaradka iyo madaxtooyada dalka kuwaasi oo isku cunaduuban tan iyo markii lagu dhawaaqay gudiyada doorashooyinka ee dalka wakiilka qaramada midoobay u jooga magaalada Muqdisho Ambassador James Swan oo wada dadaal xooggan oo lagu xalinayo xiisada siyaasadeed ayaa dalab u gudbiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si miiska wada hadalka loogu dhameeyo tabashooyinka doorashada arrintaasi oo ay gaashaanka u daruuray filla Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa diiday inuu la kulmo musharaxiinta mucaaradka ee ku shirsan magaalada Muqdisho si looga wada hadlo tabashooyinka ay ka qabaan hanaanka doorashada iyo gudiyada lagu dhawaaqay madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay James Swan in dawladdu ay xaq u leedahay inay maamusho hanaanka doorashada soona magacawdo gudiyo isla markaana aysan u joojin doonin cid walba oo isku dayaysa inay wax qarbudo madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku andacoonaya in dawladdu ay raacayso heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dawladda Federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada kaasi oo dalka looga weeciyay hanaankii ay shacabku ku soo dooranayeen madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale u sheegay wakiilka qaramada midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamka inay ilaaliyaan dastuurka kumeel gaarka ah ee dawladda Federaalka Soomaaliya kaasi oo u ogolaanaya in dawladdu ay maamusho hanaanka doorashada talaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo kuna diiday dalabka dhexdhexaadiyaasha caalamiga ayaa sutiga u sii qaban karta xiisada xilligani ka dhex aloosan madaxtooyada dalka iyo xubnaha mucaaradka xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaan wali ka hadlin gudiyada doorashada ee ay ku dhawaaqday dawladda Federaalka ee Soomaaliya kadib markii xubnaha mucaaradku ay sheegeen in lagu soo daray shaqaalaha dawladda wakiilada beesha caalamka ayaa markii hore ka dalbaday dawladda in isbedel lagu sameeyo gudiyada loo magacaabay daadihinta doorashada laakiinse filla Soomaaliya ayaa arrinkaasi hore u diiday waxay sahaatan doonayaan wakiilada ajnabigu in la gaaro xal kama dambaysa oo lagu garayo doorashooyinka Soomaaliya maadaama waqtiga u harsan hay'adaha dastuuriga ahi uu yahay mid gabangaba yeeshee filla Soomaaliya waxay hore u sheegtay inaanay marnaba wax ka bedel ku samayn doonin gudiyada la magacaabay isla markaana ay bilaabi doonaan gudagalida arrimaha doorashada waa hagaag ee daawadayaal wararka muuqaal baahiyaha Garaa TV ayaa la socotaan magaalada Muqdisho waxaa meel xasaasiya galay shirweynaha ay yeelanayaan musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya doorashooyinka wadanka kaasi oo looga hadlayo xaaladda kala guurka ah ee wadanka maareynta arrimaha doorashooyinka
waxaana ka qayb galaya in ka badan 10 musharax oo diyaar u ah inay la tartamaan madaxweyne farmaajo isla markaana ay tagaan filla Soomaaliya. Shirweynahani magaalada Muqdisho ayaana sii xoogaysay kadib markii ay aqbaleen inay ku soo biiraan gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo saacadaha soo socda inay qayb ka noqdaan shirkaasi. gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa aqbalay in ay qayb ka noqdaan shirkani looga hadlayo arrimaha doorashooyinka isla markaana ay ku kulansan yihiin hogaamiyaasha mucaaridka. gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa markii hore ka soo horjeeday gudiyada ay ku dhawaaqday dawladda Soomaaliya kadib markii lagala tashan waayay xubnaha ka soo galaya gobolada waqooyi, waxaana haatan uu si toos ah ugu biiraya ololaha looga soo horjeedo qaabka ay wax u soo dhisayso filla Soomaaliya. gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaguna ku biiraya shirkani kadib markii uu banaanka yimid khilaafka kala dhaxeeya madaxtooyada dalka iyo madaxweyne farmaajo kaasi oo ku aadan qaabka loo marayo arrimaha doorashada. madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku qanciyay labada gudoomiye ee aqalada Soomaaliya inay ku soo biiraan kulanka si looga hortago qalalaaso siyaasadeed oo ka bilowda dalka loona dhabar jabayo qorshaha farmaajo. ujeedada wadatashigan waxa uu salka ku hayaa sidii meesha looga saari lahaa damaca madaxweyne farmaajo iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo soo dhisay gudiya dawladdu ay u xil saartay ka shaqaynta arrimaha doorashada ee dalka, kuwaasi oo mucaaridku ay ku eedeeyeen in laga soo dhaamiyay shaqaalaha dawladda oo u badan hay'adda nabad sugidda. mas'uuliyiinta la rajaynayo inay ku biiraan shirweynahani ma ahan oo kaliya gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxaa sidoo kale lagu casuumay oo la rajaynayaa inay ku biiraan qaybaha kala duwan ee bulshada, culimada, ganacsatada, ururada bulshada rayidka iyo dadyow kale. waxaana la filayaa xubnahaasi oo idinay sii xoojiyaan miisaanka uu leeyahay shirkani, waxayna talooyin wax dhisaya ku biirin doonaan musharaxiinta uu shirku u socdo si dalka looga saaro xaaladda kala guurka ah una qabsoonto doorasho wadar ogol lagu yahay oo ay ku qanacsan yihiin mucaaridka dawladda. wadatashiga musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli dawladdu ay weli ku adkaysanayso inaysan ka laaban doonin gudiyada ay soo magacowday. hase yeeshee cadaadiska siyaasadeed ee musharaxiinta iyo xubnaha beesha caalamka ayay suurtagal tahay in madaxweyne farmaajo ay ku qasbaan in uu kala diro gudiga haatan la soo magacaabay isla markaana dib loogu laabto magacaabista gudiyadaasi. ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen waxa uu kala hadlay khilaaf soo kala dhex galay xilligani gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo. khilaafka madaxweyne farmaajo iyo gudoomiye Mursal oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka ayaa soo tarmayay dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay tan iyo markii la sheegay in gudoomiye Mursal uu ka hor yimid qaabka ay dawladdu u maamulayso doorashooyinka 2021. madaxweyne farmaajo iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo markii hore ahaa saaxiibaad iskugu dhow dhanka siyaasadda isku meelna uga soo jeeday ajandayaasha mucaaridka ayaa dib iskaga hor yimid kadib markii uu Mursal ka warhelay qorshe ay madaxtooyadu meesha uga saarayso siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee ku soo jiray siyaasadda. ajandaha ugu weyn ee ra'iisul wasaare Rooble uu tagay magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii aan dib loogu soo dooran lahayn gudoomiye Mursal oo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii uu guuleysto isku dayga dib loogu soo celinayo madaxweyne farmaajo. ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana la tagay magaalada Baydhabo liis ay ku qoran yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ka doonayso dawladda, kuwaasi oo laga saaray gudoomiye Mursal. waxaa sidoo kale lagala hadlayaa Lafta Gareen inuusan ku soo darin shakhsiyaadka dib ugu tartamaya gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya.
وهجاج إذا وضيالها تناي نوع عنه سوماليلاند حلبان أحمد محمد جيري وكمل أقراه وكيل لدى سوماليلاند أيها كهلا جمع دولة إثيوبيا كدونيسو إن أي سلديو ميليتري وقسم يسطو حيبها بضع سوماليلاند iyadoo ka soo idan qaadanaysa dawladda dhexe ee Soomaaliya xildhibaanka ayaa si adag ugu hor yimid qorshaha dawladda Itoobiya waxaana uu sheegay in ciidii doonaysa in ay saldhig ka samaysato Somaliland loo baahan yahay inay timaado magaalada Hargeysa laakiin aysan ogolaanshiyo soo weydiisanaynin Soomaaliya hadalka xildhibaankani ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa daba socday wacaal ka soo yeeray dawladda Itoobiya isla markaana ay kaga dalbatay dhigeeda Soomaaliya in saldhigya laga siiyo xeebaha Somaliland xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo kamid ah xubnaha ugu saameynta badan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay sidoo kale in doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya aanay qusaynin Somaliland waxaana uu tilmaamay in labada dhinac ay yihiin laba wadan oo kala madax bannaan isla markaana aan isku mowqif iyo isku ujeedo midna ahayn waxaana sidoo kale xildhibaanku uu dalbaday in tallaabooyin sharciga waafaqsan laga qaado xubnaha Somaliland ka tagaya ee jagooyinka u doonta magaalada Muqdisho xildhibaanku hadlaya ayaa yiri Somaliland ma ahan Soomaaliya ma ahan maamul goboleed mana ahan gobolada waqooyi ee waa Somaliland oo ah dal madax bannaan madaxweyne golayaal sharci dejin iyo wax walba oo dawladnimo looga baahan yahay leh sida daraadeed annaga ayaa ah xildhibaanada Somaliland ee cidda tagaysa Soomaaliya inama matalaan oo waa dad shaqo tagay xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo laga dooranayo Soomaaliya ma jirto ee waa dad iyagu iskood u shaqo tagay annaga oo ah xildhibaanada Somaliland ayaa matalayna dadkeena ayuu yiri xildhibaanku ka hadlayay kheyraadka Somaliland iyo in Soomaaliya loo soo maro ayaa yiri si naba kheyraadkeena looguma soo mari karo Soomaaliya maxaa yeelay Soomaaliya inaga inooma taliso haddii ay jiraan xitaa dawlado kale oo doonaya in ay badeena saldhigya ka samaystaan oo u arkay goob istiraatiijiya waa inay heshiiska la galaan ayuu yiri xukuumadda Hargeysa laakiin haddii ay soo maraan Soomaaliya taasi waxay keeni doontaa in aysan u suurtagelin damacooda xildhibaanka ayaa si cad u sheegay in cid kasta oo isku dayda waxay ka doonayso Somaliland inay kala soo hadasho Soomaaliya inay ku hungoobi doonto isla markaana aan loo fulin doonin ajandayaasheeda waxaa sidoo kale xildhibaan Nacnac oo kula taliyay xukuumadda madaxweyne Biixi in la xoojiyo ilaalinta laga hayo badaha Somaliland iyo kheyraadkooda oo uu sheegay inay u durbaan tubanayaan dawlado badan oo ah kuwa dariska iyo kuwa shisheeyaba waxaana uu tilmaamay in baddu ay tahay meel istiraatiijiya oo u baahan in laga fiirsado heshiisyadeeda waa tahay daawadayaal wararka muuqaalbaahiyaha Garaa TV ayaad weli la socotaan guddiga golaha shacabka ee xaqiiqa raadinta natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka sanada 2020 ayaa la kulmay xubno ka socda wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir kulanka ayaa wasaaradda waxbarashada looga dhageystay warbixin kooban oo ku saabsan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka 2019 ilaa 2020 oo ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya kulankani oo uu shir gudoomiyay gudoomiyaha guddiga xildhibaan Shariif Maxamed Cabdulle waxa intiisa badan looga hadlay arrimaha imtixaanaadka shahaadiga waxaana ka qayb galay inta badan guddiga golaha shacabka ee xaqiiqa raadinta natiijadii dawladda falanqayn dheer kadib wasaaradda waxbarashada ee dawladda Soomaaliya iyo guddigani baarlamaanka Soomaaliya ay u xil saareen xaqiiqa raadinta sax ama qalad imtixaanaadkii ay qaaday dawladda ee sida weyn loogu dhaliilay ayaa isku afgartay in dib u eegis lagu sameeyo ardaydii faraha badnayd ee ka dhacday gobolka Banaadir guddiga xaqiiqa raadinta ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay arkeen dulduleelo badan oo ku jiray imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sidaas darteedna loo baahan yahay in dib u eegis la sameeyo xubno ka tirsan guddiga xaqiiqa raadinta ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in wasaaradda waxbarashada ee dawladda Soomaaliya ay ogolaatay in dib loogu laabto ardaydii ka dhacday gobolka Banaadir
isla markaana mar kale dib loo eego dhibcaha ay keeneen ardaydaasi muran fara badan ayaa ka dhashay markii ay soo baxday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka kadib markii ay ku dhaceen boqolaal arday oo u badnaa kuwa gobolka Banaadir waxaana arrintaasi waalidiinta Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kaleba ay ka muujiyeen walaac xooggan xilligaasi waxa wasaaradda haystay wasiirkii waxbarashada hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo la dhacay xukuumadii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilligaasi oo isaga si gaar ah farta loogu fiiqayay in ujeedooyin gaar ah uu riday ardayda ku dhaqan gobolka Banaadir hase yeeshee markii la magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa waalidiinta iyo macallimiinta dugsiyada magaalada Muqdisho waxay bilaabeen dadaal ay ku doonayaan in markaasi dib loo galo imtixaanaadkaasi lana saxo qaladaad ay gashay wasaaradda uu madaxda ka ahaa Cabdulaahi Goodax Barre ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu amray in dib u eegis ballaaran lagu sameeyo imtixaanaadkaasi isla markaana ardayda kuwii aan dhicin dib loo siiyo shahaadooyinkooda arrintani waxay farxad gelinaysaa waalidiin badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale ardayda Soomaaliyeed ee lahaa markaasi mustaqbalka laguna wargeliyay inay ku dhaceen imtixaanaadka shahaadiga ah ee dawladda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiga waxa uu sheegay in xukuumadda Riyaad ay raadinayso wado lagu xalinayo khilaafka muddada 3 sano kala dhaxeeya wadanka ay dariska yihiin ee Qatar Amir Faisal bin Farhan Al Saud oo ka hadlayay khilaafka ayaa sheegay in Sacuudi Carabiga ay wado dadaal ay ku raadinayso wado ay ku soo afjarto godoominta lagu hayo Qatar laakiin waxa uu intaasi ku daray in ay wali ku xiran tahay shuruud ah in wax laga qabto arrimaha amniga murankani waxa uu soo bilowday sanadii 2017 markii Bahrain Sacuudiga Imaaraadka iyo Masar oo aan xubin ka ahayn ururka GCC ay ku soo rogeen xayiraad Qatar iyagoo jaray xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda kuna eedeeyay in ay taageerto argagixisada dawladda Qatar xilligaasi ay beenisay dhammaan eedeymaha ka yimid dawladahaasi bishii la soo dhaafay Amir Faisal waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiga ay ka go'an tahay in xal loo helo xiisadda Qatar iyo Sacuudiga waxaan sii wadaynaa inaan diyaar u ahaano xiriirada walaalaheena Qatar waxaan rajaynaynaa in ay si dhab ah uga go'an tahay ka qayb qaadashada ayuu yiri laakiin waxaan u baahanahay in aan wax ka qabanno walwalka amni ee sharci ee afar geesoodka ah waxaana u malaynayaa inay jirto wado taas loo maro oo lagu xallin karo mustaqbalka dhow ayuu yiri khilaafaadka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ayaa sheegay asbuucii la soo dhaafay inaysan jirin cid ku guuleysatay xiisadda qariijka isagoo intaasi ku daray in dalkiisa uu ku rajo weyn yahay in khilaaf ku dhammaan doono daqiiqad kasta Yusuf Al-Otaiba oo ah danjiraha Imaaraadka ee Mareykanka ayaa u sheegay warbaahinta Israa'iil in uusan rumaysnayn in heshiisku uu soo dhawaanayo uma malaynayo in si dhaqso leh loo xalinayo sababtu waxay tahay in Qatar aysan diyaar u ahayn in ay wax ka qabato arrimaha amniga Amir Faisal oo ka hadlayay waraysi dhinacyo badan taabanayo oo looga hadlayay shir madaxeedka G20 ee dalkiisu martigelinayo waxa uu kaloo sheegay in boqortooyadu ay xiriir wanaagsan la leedahay dawladda Turkiga haatana la hagaajiyay muddo sanad ah oo madmadow ku kala dhex jiray labada dal dilka saxafiga ka tirsanaa wargeyska Washington Post ee Jamal Khashoggi oo ka dhacay qonsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul sanadii 2018 ayaa dhulka dhigay xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga muddo sanad ka badan qaar ka mid ah ganacsatada Sacuudiga iyo Turkiga waxay isla dhex marayeen in Sacuudi Carabiga ay fulinayso xayiraad aan rasmi ahayn oo la saarayo badeecadaha laga keenayo Turkiga Amir Faisal waxa uu sheegay in uusan arkin calaamado muujinaya in ay jirto xayiraad noocaasi ah wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas nabadeed